gudoomiyaha gobolka bari dr yuusuf maxamed waxay sidhadu isbartiimada magaalada boosaaso kula tukanayay boqolaal dadweyne ah ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ciddii lagu arko iyagoo kala soocaya lacagta shilinka soomaaliga tallaabo sharci ah laga qaadi doono. gudoomiyaha gobolka bari sidoo kale waxa uu sheegay in dayactir ballaaran lagu samayn doono wadooyinka ka jajaban gudaha magaalada boosaaso si ay u helaan dayactir ballaaran. maxamed cali iimaan oo salaada ciidda noogala qayb galay ayaa warbixinta warkan noo diyaariyey. allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar alhamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan arraxiim maaliki yawmi ddiin. maanta oo ay ku beegan tahay 10ka dulxaajo 1438 ayaa ummadda islaamka gaar ahaan shacabka soomaaliyeed ee ku sugan magaalada boosaaso waxay isugu soo bandhixeen dabaaldega iyo gudashada salaada ciidul adxada. waalidiin iyo caruur isdaadaasanaya ayaa ku damaashaadaya magaalada bartankeeda iyo daafaheeda, waxaana ay isugu hambalyeynayaan farxadda ciidda iyagoo sidoo kalena ku mashquulsan goobaha loo dalxiistago ee magaaladani. hambalyada kasako ayaa waxaa subaxnimadii la camiray oo la gogolay garoonka kubadda cagta si loogu tukado salaada, waxaana ka qayb galay tukashada salaada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland qaybaha bulshada oo ay horkacayaan culimmada. ka gadaal tukashada salaada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay sheekh maxamed macalin oo ka mid ah culimmada magaalada boosaaso, waxaana uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday faa'iidada iyo wanaagga ay ummadda muslimiinta ay u leedahay maanta oo kale. ragcadda koowaad takbiirood baa lala imanayaa, ragcadda labaadna shan takbiirood baa lala imanayaa. xoolaha iyada ah salaadda kadib baa la gowracayaa, ka hor lama ogola in la gowraco. wixii lala yimaadana wuxuu noqonayaa hilib, laakiin ma oo noqonayo udxiyadii. dr yuusuf maxamed wacay sidhadu gudoomiyaha gobolka bari ayaa salaadda kadib waxa uu ku dheeraaday lacagta shilin soomaaliga ee la kala soocayo, waxaana uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii kala socda lacagtaas, waxaana uu digniin kama dambaysa uu u diray dadka caadaystay kala sooca lacagta iyo sicir bararka. bararka waa kii ugu dambeeyey, mid ka dambeeya oo lacaga oo sarifa oo aanu ka hadli doonaa ma jiro. kaas aanu ku kala baxaynaa in muahaydey amarka dowladda ka soo baxay uu siduu yahay u fulo. maantana Puntland waxaan lacag ka dhacay oo ay dowladdu ka hadlaysaa ma jiro. dad baa waxaan weydiiyey maxaa sidaa keenay, waxaa la yidhi darow waa amar laga bixiyo kala guraayo, darow waa dib la kala guro. adiga mas-uuliyiin laga saaraya dadka dowladda jooga gobolka bari lacagta taalo lama kala guri karo. markaa darowa tagtaanka laydinka kala guro, laakiin halkaa lama kala guraayo. ammaanka magaalada boosaaso ayaa aad loo adkeeyey intii ay socotay gudashada salaada ciidda, waxaana la xanibay gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada, iyadoo markii ay soo ildaatay tukashada salaada ay dib u furmeen wadooyinka iyo isu socodka dadweynaha. ciiddana adxada ayaa ku soo beegmaysa xilli dadka ay ku sheegayaan in ay alla baryayaan si ciiddan ciiddeeda kale ay ugu gaaraan nabad, horumar iyo weliba roob caam ah, iyagoo sidoo kalena alla ka baryay in uu ka dulqaado sicir bararka ku habsaday guud ahaan dalka. maxamed cali iimaan, SBC, boosaaso.